Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta dhammaantiin kulliginba meel kastood joogtaan. Naasir iyo aamina iyo inta soo geli doonta iyo inta ku jirta kulliginba halkaad nagala socotaan waa warbaahinta wararka nabadda iyo xorriyadda sida ciwaankeenna inoogu qoran. Waxaynu ka hadli doonaa loolanka siyaasadeed ee ka jira dalka Itoobiya iyo xogihii u dambeeyey ayaynu dul joogsan doonaa. marka soo dhowaada kulligiin akhyaarteenna sharafta badan fadlan siina sheer gareeya. Inta aynaan u gelin sida magaca ka muuqataba warbaahinta wararka nabadda iyo xorriyadda warbaahinta ayaa waxay u taagan tahay inay soo gudbiso wararka kala duwan ee gobolka geeska africa, gaar ahaan geyiga Itoobiya gubeysatee Soomaali galbeed amaba Soomaalida ogaadeenaya geyiga ama Soomaali state ba aan idhaahday. Haddii intaasba ay tahay, waxaynu ka hadli doonaa bal xaaladda dalkaasi Itoobiya iyo saameynta ay innaga inagu yeelan doonto iyo xogaha u dambeeyey. Haddaba warbaahintana u taagan inay soo gudbiso wararka, wararkaasi waa kala duwanaan karaan. Waxay noqon karaan warar qof markaasi isaga kuu daninaya uu yahay, warar isaga markaasi uuna in badan jeclaysan doonin, warar kala duwan ila kala duwan ka yimid. Marka fadlan taas waa in lala socdo. waxaa kale oo warbaahintu ay iyaduna ka raali gelinaysaa qofku haddii uu wararkaasi qaarkood uu isagu jecel yahay, kuwaas ayaa muhiim u ah. haddii wararuna jeclaynu arkana, waxay la mid noqonaysaa in warbaahintu ay mar walba sheegayso wararka noocyadooda kala duwan. dhinaca kale, warbaahinta ayaa waxay ololeynaysaa nabadda, iyadoo nabaddu maanta ay tahay waxa ugu horreeya ee ummaddan dhibaataysnayd ee dulmaneed ay u baahan tahay, bal shacabku inuu dego oo uu helo biyo, caafimaad, nabad iyo nolol aasaasi ah oo qofka noloshiisa aasaas u iyaduna. taasna waa meesheeda. midda kale iyaduna muhiimka waxa weeye, xorriyadduna waa waxa qofka bini'aadankii u baahan yahay. xorriyadduna ma aha dadku say u fahmaan wax kooban oo qofka isku kooban uun in dowladi dowlad ka xorowdo ama koox jabhadii meel xorayso ama dowladi dowlad kala qabsato ama dal uu si distooriya u xoroobo. taas ma aha. xorriyaddu waxay ka bilaabataa qofka, qoyska, nolosha. qofku marka uu isagu shaqsi ahaan xorriyadda helo, dadku ay helaan, qoysku helaan, nolosha dadku dhexdooda ay xorriyad kala helaan, ayaa waxaa imanaysaa inay gaadho heer qaran ama qowmi ah. taas ayaa dadkeenna aada moodaa inay aasaaska ka boodaan, ayna raadiyaan xorriyad cid kale kaga xidhan. xorriyaddu waa waxa qofka ka bilowda, gaadhana waxa ka dhiman inuu isagu raadsado. taasina waa noocaas. marka fadlan sii sheer gareeya soona dhowaada dhammaantiin. alcadaala waa ku salaamayaa saaxiibka adigana kulligiin waa idin salaamayaa. intaas marka aan kaga gudubno astaamaha halka kan ay warbaahintu idinku soo gudbiso, waa lana soconna xaaladda dalka Itoobiya
ee badankeenu waa ka dharagsannahay inkasta oo itijaahyada iyo faallooyinka laga bixiyaana ay yihiin kuwo had iyo jeer ee kala duwan. Had iyo jeer marka waxa aynu la soconnaa oo dhagaheennu ay maqlayaan in ay dadka ama warbaahinta soomaalidu ay turjumayaan marka ay xaaladda dalka Itoobiya ay ka hadlayaan inay soo bandhigaan qaab ah iyagu in dalka ay ka soo qaadaan Itoobiya in markii hore uu soo maray marxalado badan, waqtigii dhexe ee Tigreega ay ka soo qaadayaan dalka Itoobiyana wax iska beddeleen, federaal uu noqday, guulo badan uu gaadhay, uu ka soo baxay waqti hore oo gumaysi adaga, haddana waqti kale uu geli doono gumaysigii hore ee uu ka soo gudbay, amaba ay awoodda qabsan doonto kooxo xamaara ah halkii horena ay wax ku noqon doonaan intii dhexe ee farxadda iyo nolosha iyo wanaagga iyo federaalka ahaydna la waayi doono. Ee saas ayaa warbaahinta Soomaalidu inta badan ay ka turjumayaan, ayaga oo barnaamijkan hadda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu gadaal kala soo baxayna ay dadku aadba uga dayrinayaan warbaahinta Soomaalidu. Taas marka waxaa la isweydiin karaa xogahaasi ma yihiin kuwo xaqiiqada ku salaysan, ma yihiin xogo lasoo tafatiray, xaggee bay isa ka yimaadeen? Runtii haddaan ku horeyno, xogaha kan Soomaalidu ayaga laftoodu lamayna iman, waa xogo ka yimid ee isla warbaahinta Itoobiya qaybteeda. Warbaahinta markaasi ayagu ka madax bannaan ee xukuumadda dalka ka jirta ee u hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xisbiga hadda talada haya, waa warbaahin macnaha ay soo gudbinayaan marka warbaahinta kooxaha ka madax bannaan ama ayaga laftooda aan ku tilmaami karnay inay u badan yihiin ururadii mucaaradka ahaa iyo kooxihii markaasi keenay kacdoonkii ka dhacay dalka Itoobiya. Warbaahintaas marka ay iyagu wax soo tebiyaan Soomaalida, warbaahinteeduna waaba la boodaanuun iyagu wax kastaba, haddii wixii jiriya waxaan jirinba, hal war haddii la sheega halkaa war ayaa waxaa lagu soo celiyaa 8 iyo 4 saac ama 7, sidaasay wax u jiraan. Hal meela marka taargetka Soomaalidu ayuu taabtaa. Marka had iyo jeer waxaynu arkaynaa in sawirka la bixinayay xaaladda dalka Itoobiya ay taasi tahay, balse waxaan isku dayeynaa warbaahinta tan wararka iyo nabadda inay bal isku daydo ayada oo xogahaasi laftooda qiimeynteeda siinaysa in ay tahay xogta rasmiga ah ee dadka loo gudbiyo ee dadka wax ku oolu noqon doonta ama xaqiiqada tusi doonta ama khiyaaliga gudbin doonta. In wararka aadeesheed ka hesho warbaahinta ka madaxa bannaan xukuumadda ama xisbiga marka dalkaasi ka jira aad qaadatid, aad dhinaca kalena dhuuxdid wararka xukuumadda iyo xisbiga iyo aragtida siyaasadeed iyagu ay sharxayaan aad soo qaadatid, aad soo qaadatid cabqarinimadaada siyaasadaada iyo caalamka laftiisa intaa ka madaxa bannaan sida ay sawirka u bixinayaan, intaasoo dhan oo xogaa markaad heshid ayaad noqon kartaa turjume wanaagsan oo dadka u sheega waxa wanaagsan. Taas ayaa marka ay warbaahintu inta badan isku daydaa inay tixgeliso oo ay la wadaagto bulshadeeda, waayo way jiraan warbaahino badan baahi badan waxaa dubdoodaa in mararka qaarkoodan loo qabin, laakiin dadku waxay baahi u qabaan inay helaan xogo cusub oo wax ku ool ah oo hadhowto aan ka noqosho lahayn oo ah xogo loogu tegi karo meeshooda xaqiiqadooda. Taas ayaa muhiima, laakiin Soomaalidu waxaad moodaa taas aragtidooda inay ka duwan tahay, inay jecel yihiin wax markaasi lasoo cusboonaysiiyey oo ama saxa noqdaan ama khalada noqdaan inay iska qaataan warkaasi degdega halkaa ka yimid sidan ay u socotaa. Waxaase muhiim noqota oo Soomaalida siyaasadaheeda inta badan bakhariba waxa weeye xogaha noocaasee khaldan ayay ku dhaqmaan. Marka ay sanad ku dhaqmaan, sanad kadib ayaa waxaa soo baxaysa xogtii ka qarsoonayd. Marka warbaahinta tan ayaa had iyo jeer waxay isku marka fadlan cafwan raali ahaada soona dhawaada intiina gadaal kaga soo biirtay marka waxa weeye oo aynu ku dari doonaa aragtida Itoobiya. Itoobiya waa dal soo jireen ah waa dal lagu dhisay nidaam, dal la dhisay oo qowmiyado laysu keenay. Qowmiyadahaasi waa qowmiyado markii horeba ogolaa Itoobiyaanimada inay sameeyaan oo isticmaar ahaa Abaasiini ka soo jeeday kuwa kale oo iyaga laftooda xoog lagu qabsaday. Dal ballaaran oo qowmiyado badan ka tirsan ayaa halkaasi ka soo baxay. Dalka kan marka awooddiisa ayaa isbedeshay, laakiin dal ahaan isuma bedelo. Marka qofku siyaasadda halkaa uu ka bilaabo ayaa wuxuu fahmi karaa siyaasadda maanta socota, ta iman doonta, iyo tii shalay laga soo gudbay. Mar walba waxaa laba taabtaa aanu laga soo gudbaynin fikirkaasi dalka ku dhisan Itoobiyaanimada. Haddaba aan ka soo qaadanno dalka Itoobiya, haddii tusaale ahaan ay soo xukumi jireen boqortooyooyin kadibna xukun military uu soo qabsaday, TPLF maxay ahayd? Maxay samaysay? Ma ka weecatay jidkii Itoobiyaanimada? Waa maya dadka ayaa laakiin loo fahamsiiyey fikir khalada
oo maanta aad mooddo inay ku barooranayaan inay waayeen wax shalay ay shalay heleen, berrina ay wixii waayi doonaan. arrintu marka intaas ma aha, laakiin waxaa kala beddelan sistamka xukunada dalka Itoobiya qabsada ayaa iyaga laftoodu qolo waliba waxay ku xisaabtamaysaa sida iyagu ay dalka u xukumi lahaayeen iyo baawarka iyo tirada ay leeyihiin. marka waxaa dadka ka lumay fikirka ah ee xukuumadda hadda TPLF ee dalka xukumaysay way ka duwanayd qowmiyadihii waaweynaa dalka Itoobiya soo xukumayay, ama way yaqaanay qaabka loo xukumo. boqortooyooyinka marka xmaarada iyo mininik iyo waqtigooda dalka way xukumayeen, ayagu umayna baahnayn awood ay dadka iyagu ku kasbadaan, oo awooddii milatari iyo siyaasadeedba gacanta ayay ku hayeen. laakiin markii dadku u baraarugay way ku adkaatay inay faraha ku hayaan. taas ayaa keentay qowmiyaddii xmaarada ee dalka xukumaysay in meesha laga saaro. TPLF haddaba markay qabsatay maxaa dhacay? TPLF marka hadda markay qabsatay ayada waxaa ku adkaatay in ay ururiso awooddii ay dalka ku xukumi lahayd, tayadii dadka ay keeni lahayd. taas baa marka ay ku keentay inay laba arrimood isku dul fuliso: kow, Itoobiyaannimadii oy dhisto oo isku hayso, iyo dhinaca kale ee Itoobiyaankoy kala qaybiso si iyada lafteed u hesho inay sii xukunto dalka. taas weeye hadda federaalka iyo quruxda iyo wanaagga aanu ooyeyno een kusoo ballanballay. waxay ahayd uun Itoobiyaannimo markii awood lagu xukumo la waayey ahayd qaybi oo xukun ku dhisan, ma ahayn Itoobiyaannimo intaan wax ka faa'iidinay maanta aan waayi doono. tan maanta Abiy Axmedna waxaad moodaa naqshaddii unbay ka beddelan tahay, oo qaab kale ayaa iyadana loo soo dhigay. tan marka waa ay ku barxan tahay ama ka kooban tahay tii shalay TPLF ay ku xukumaysay iyo tii markii horeba ay soo wadatay qoladii nidaamkii axmaarada oo la isku badxay, wixii kale afkaar cusubana lagu daray. intaa un weeye horta qaabkan Itoobiyaannimada cusub ee uu wato baray minister Abiy Axmed iyo xisbigan cusub ee isagu uu sameeyey iyo burburinta xisbigii hore ee PRDF iyo xisaabta kale ee bahwadaagta, warka xaqiiqadiisu waa intaa. runtii kama hadlayaan warbaahintu inay dadka intaa u sheegaan. maxay u sheegayaan dadka la xmaaraynaya? axmaarayntu waa qayb ka mida Itoobiya oo baawar ku leh, oo qayb boqortooye oo dalka Itoobiya soo xukumaysay hankoodu yahay inay Itoobiya sii xukumaan, ayagu mar walba super baawar ka noqdaan. taas waa run, waa wax aan la qarin karin oo sida qoraxda u muuqda. laakiin dhinaca kale ayaa waxaa iyaduna markaasi ku muuqanaya mar walba Itoobiyaannimadaasi xmaarada wadata lafteedu inayna ka maarmaynin Itoobiyaannimo, oo ayna xmaaradu odhanayn annaga xmaara ah, Itoobiyana annaga ah. way jirtaa mar ay kusoo bilaabeen qaabkaas, laakiin waa fashilmay. hadda waxay noqotay Itoobiyadii inay noqonin tii shalay, laakiin ay noqonayso mid qaabay kusii jirto oo xal ah loo heli karo haddii qof kooxda markaasi meesha xukumaysa ay la timaado siyaasad iyadu gaar ay u leedahay. soo dhawaada dhammaantiin waxaa marka meeshaasi kaaga soo baxaya intaa ay leedahay oo aragtiyood ayaa waxay kala keenayaan in mar walba ay isku khaldamaan oo dadka ay iskaga khaldamaan Itoobiyaannimada dalka kan lagu dhisayo ee la difaacaya jiil walba xukunka dalka Itoobiya qabsada ay u halgamayaan, iyo axmaaranimada iyo oromonimada shalay soo baxay, iyo tigreennimada shalay talay nagu xukumayo dadka qaara haystaanba xorriyaddii iyo federaalka jidkii lagu gaadhi lahaa inaan helayo qodobkii 90aad. waxaasoo dhan markaad isku soo ururiso waxaad ogaanaysaa cid walba Itoobiya xukunto aad isooba fadhiisataa waxa ay samaynaysaa qaab Itoobiyaannimo Itoobiya ku xukunto, laakiin waxay beddelayaan jihooyinka ay marayaan. haddaba warbaahinta tan waxa ay u fasirayaan mucaaradku ayagu saa uma fasirayaan. waxay u fasirayaan si ayaguna yoolalkooda u gaadhaan oo u helaan maalin maalmaha ka mida kursiga Addisooba inay fadhiistaan, ayaa warbaahinta mucaaradku waxay u fasirayaan dalka inay xmaaradu qabsan doonto. waayo waa waxa keliya ee dadka ay ku kicin karaan ee qowmiyaddan oromada ee kacsanayd amaba Jawhar Maxamed siyaasigan iyo afkaarihiisa dhalinyarada kacdoonsan ee TPLF oo maanta laga awood badiyey ee qowmiyadaha kale hanka kale dalka ee laakiin aan xukunka soo gaadhin ama daah gadaashiisaba sii taagan. ool waxaasoo dhani marka waxa ay isku dayayaan balse ay u soo dhawaadaan masaafo ugu soo dhawaadaan xukunka Addis Ababa inay iyagu ka dhigaan
xukunka markaasi weliba maanta mid kanabiya ay u adeegsanayaan hubka u culus uu yahay in meeshu axmaaraynba ka socoto, waxayna daaha ku daboolayaan oo ay qarinayaanba ah abiye axmed inuu wato un barnaamijkii shalay kuwii shalay unay wateen oo ah itoobiyaanimadii shalay ay difaacayeen kuwii hore inuu isagu difaaco, laakiin qaab isagu uu leeyahay iyo xisbi uu leeyahay iyo siyaasad iyo aragti iyo falsafad uu leeyahay inuu dalka Itoobiya uu ku xukumo. Taasaa marka isbedelaysa. Laakiin mar walba waxa la ilaalinaya dadkan Itoobiyaanka xukunka qabsanaya ay ilaalinayaan waa dalkaas Itoobiya inay isku hayaan, isla markaasina ummaddaasi khayraadkoodii iyo noloshooda iyo caqligooda iyo maskaxdoodaba ay haystaan. TPLF kaarka way soo xoqatay, way ku guulaysatay, ma ayna lahayn shalay markay dalka xukumaysay Itoobiyaanimada ma rabno, laakiin maanta oyna dalka xukumaynin ayay odhanayaan ma rabno. Abiye Axmed shalay laftiisu wuxuu sii fogaanayay amba dadka uu ku laxo barnaamijkiisa xisbigan markii BRDF ay kasoo durkayeen in Itoobiyaanimada lafteedu culays ku tahay oo mid lagu gumaysto ay tahay oo mid iska dhib badan ay markaasi tahay. Haddaba siyaasadda hadda socota ayaa waxay tahay tii shalay uun oo halkeedii ka socota oo laakiin Abiye Axmed sida uu dalka Itoobiya ku xukumayo uu samaystay xisbi iyo siyaasad cusub uuna halkaa ka sii hayn doono. Maxaa dhici kara kuwa mucaaradku hadday qabsadaan? Noocaasun baa dhacaya. Hadda aktivista Jawhar Maxamed baa dadka wuxuu u sheegaa inuu qowmiyadda ormada difaacayo, inuu sidan yahay, haddiiba uu cudur ku guulaysto inuu dalka Itoobiya xukumo, amaba isaga iyo dhalinyaradiisa iyo cidda kale xoogba ku qaataan dalka, amaba xoog kale oo oromihii soo galo meesha xoog ku qabsado, ama si uun Itoobiya u dhacdo, maxaa uu noqonayaa qofka addisooba fadhiista? Wuxuu noqonayaa mid Itoobiyaanimada un difaaca. Wanta intaas aad ogaatid, waayo meeshuu fadhiyo maqaamkeedu markaas dharkeedu soo xidhanaya, laakiin ma xidhanayo dharkii shalay u xidhnaaya ahaa qowmiyad ayaanu halgamaya, waayo wuxuu helay jagadii qaranka dalka Itoobiya laga xukumayay. Waad ku dareemi kartaa Abiye Axmed TPLF waxay ku yimaadeen qolo waliba waxay ku timid axmaara markii laga soo gudbay, haddana hanankii kale qolo qof waliba wuxuu leeyahay haddaad kursiga gaadhana Itoobiyaanimada aad ka xukumo noqo, haddaad weydana waa inaad ciidiisood ku xisaabtanto nidaam qowmiya si aad ugu gaadho aragtida iyo falsafada adigu aad markaasi leedahay. Haddaba dalka Itoobiya loolanka ka socda ayaa hadda wuxuu yahay qowmiyadihii ku loolamayay, ayaynu soo daadegaynaa axmaaradu loolankoodii wuxuu kasoo bilowday intii dalka xukumayeen muddada dheera ee jaranjaradii qaabay kusoo gaaraan marnaba bihilayaan, markay kusoo dhowaadaanna waxay ku fashilmayaan inay dadka Itoobiya kalsooni ka helaan, waxay ku fashilmayaan dadka Itoobiya inay xoog ku muquunayaan. Labadii jidba axmaarada waa ka xidhan tahay. Mararka qaarkood afkembi bay isku deeyaan sida dhowaanta dhacday, mararka qaarkood waxay isku deeyaan in ay qaarkood Tigreega lasoo safteen oo lasoo shaqeeyeen waxba kasoo waayeen, Tigreegu si xun usoo xasuuqay. Hadda waxay isku dayeen oromada inay lasoo taxaalufaan oo Tigreega la wada eriyo ay kusoo fashilmeen. Haddana Abiye markii xoogaa wada shaqeeyeen isku dhaceen, afgembi ku sameeyeen, ku guuldaraysteen, iyagii kala daateen, haddana kusoo khasbanaadeen safka dambe inay kasoo galaan xulufada Abiye. Axmaarada halkaas ayay siyaasadda dalka Itoobiya iyadu ay ka joogtaaba sideedaba. Laakiin maxaa meesha ku yaalla? Axmaarada noocaasa ayaa dadka mar si ay kursiga dalka Itoobiya u fuulaan ay ku sii beer laxawsanayaan in axmaaradiibaaba halkan soo degto, dalkii qabsatay oo haddaan laga ridin waay. Dee wuxuu doonayaa isaga laftiisa kursiga inuu fuulo, kadibna qaab kale u rago axmaare, iyo wuxuu la taxaalufi kara Tigre, iyo wuxuu doonaba uu qabsado isagu markaasu barbaawarkii dalka Itoobiya, haddana uu mar kale noqdo yidhaahdo Itoobiyaanimada lafteedaban difaacaya. Waayo Itoobiyaanimadu waa wax markaasi ee siyaasadda lagu ilaashado markaad kursiga hayso, marka dambena la iska tuuro. Waynu qofka Soomaaliga saa u fahmaa. Uma fasirayaan saxaafadda ee dadka soo dalka Soomaalidu qaab noocaasa, waayo saan hore u sheegnay ayagu 80%-ba waxay wax kasoo xiganayaanba saxaafadda ka madax bannaan xukuumadda mucaaradka ah, amaba se markaasi isku dayeysa inay kacdoonka ama shacabka ee qowmiyadaha ee nidaamyadaasi inay dadka u sheegaan. Itoobiyana markaa waxay kuu sheegaysaa iyada inta u quruxda badan bay soo dhigtaa shaashadda, inta u xun ay wataanna way ka qarinayaan dadka. Hadda maxaa dhacay marka? Bal dib ugu noqo. EPRDF baa dalkan xukumaysay. EPRDF markii dalka xukumaysay waxay u taagnayd Itoobiyaanimada inay difaacdo. Dhiig badan bay ku daadiyeen ee wax kastay sameeyeen. Shacab badan baa lagu xasuuqay. Gobolka Geeska Afrika lagu qabsaday. Sidii baa lagu xukumayay?
ayaga dhexdooda iskhilaafay. Marka ay iskhilaafeen, mid ayaa bannaanka la dhigay TPLF. Okay, waxaa qabsaday saddexdii kale oromada ugu tun weynta. Sidii bay hadda saddexdoodii ku fikireen xisbi inay yidhaahdaan markaynu TPLF bannaanka dhigno ayaynu samaysanaynaa xisbi cusub, inta yar yar kaara waa ku darayna, waa ku dareen Itoobiyaanimadii. Marka ayay haddana iyaguna shaadhkeeda soo gashadeen, shalay ay Tigreegu gashanaayeen. Halkaas ayaad ka fahmaysaa sida ay wax u socdaan. Axmaarada horey inuu soo sheegnay, iyadu mar walba safkay soo gashaa meel dhexe ayaa arrintoodu ay taagan tahay. Ilaa hadda awooday dalka ku qabsatana ma helin, siyaasad ahaanna iyo soo dhoweyn ahaan iyo soo jiidashana mabaleba ay dadka qowmiyadaha iyagu si uun u soo jiitaan. Tigreegu kaadhkii markay ku guuldaraysteen waxa weeye, maanta waxay inaga qowmiyadaha iyo federaalka iyo xorriyadda u dagaalamayna. Shalay markay ayeena nidaam dhalanteed oo dadka iskaga horkeenayaan ayay sameeyeen, dadku waa isdileen, qowmiyaduhu waa islaayeen, dalka Itoobiya waa sii kala fogaaday. Waxaa ka dhacay burbur iyo baaba iyo halaag, laakiin iyagu marka waxay hayeen un Itoobiyaanimadii, haddana dhinaca kale inay ka difaacayeen ay dadka ku xasuuqeen. Maanta hadday soo noqdaanna oo TPLF-tu siyaasadda tan ku guulaystaan, waxay keenayaan un Itoobiyaanimada lafteedii. Halkaa marka markaan ka soo qaadno qowmiyaddan dhexe oromada ku imanaysa, unu soo joogsanayna, oroma maxaa marka qowmiyaddan ay tahay? Ayaga laftoodu siyaasadoodu waxay noqonaysaa waxa taabanaya cudurka qowmiyadaha bariga Itoobiya, Soomaalida iyo qowmiyadahan kale yaryarka. Ayagu waa ka duwan yihiin labada qowmiyadood, waayo cudurka waxa taabanaya ama qowmiga ah ama kala daadsanaanta ah. Laakiin dhowaan ayay ka gudbeen markii xukunka ay qabteen. Haddana mar walba dabayshaasi way ku soo kacaysaa, oo waxaa la helayaa qaar ayagu dhinacan ka soo jeedsada iyo qaar xaggaa ka soo jeedsada. Waa waxaad iyo jeerna iyaga carqaladda ku keena. Hadday xukunka ayaan marka qowmiyaddii oromadu waxay kaga jiraan saaxadda laba siyaasadood, Abiy Axmed iyo xisbigiisan iyo gruubkiisan oo BDO-da ah ee waxanba maanta sameynaya ee mashiinka haysta sidii TPLF. Ayaga waxaa u qorshaysan mashiinkan, maadaama ay hayaan labada xisbi ee bahwadaagta ana ayagu maanta keeneen, kuwa kalena keeneen mashiinka kan sidii Tigreeg oo kale inay ugu shaqeeyaan. Weliba ayagu waxaa Abiy Axmed iyo ay qabaan inay Tigreega kaga nasiib fiican yihiin, maadaama ay yihiin qowmiyadda ugu weyn ee tiro aan laga badanaynin, xoog laga badanaynin. Laakiin waxay aaminsan yihiin Itoobiyaanimadaasi inay dalka ku hayaan, ku difaacaan, wayna ka jecel yihiin Itoobiyaanimada runtii. Ururka OBDO ee uu hogaamiyo Abiy Axmed ee maanta xisbigan cusub dhisay way ka jecel yihiin Tigreega, waayo iyaga waxay u arkaan haddii Itoobiya dimuqraadiya dhalatayna iyagu cod ka helayaan, sidaa Abiy Axmed ba hore u sheegay ama xisbiguba aaminsan yahay. Haddii Itoobiya isxoog xoogihii dhalatana oo hadda ay taasi hayaanna inaan xabadda iyo dadka midna laga bedelin, maantana awooddii iyo dalkiiba ay nasiib gacanta ku heleen. Saas ayay ku loolamaysaa oromada maanta ka mida xisbigan dalka dhisay. Laakiin waxaa jira qayb oroma ah oo iyagu siyaasadahan ka dhacsan markii horena bannaanka ka joogay, rabana inay meesha soo galaan, laakiin aan haysanin jidadka maanta iyo fursadaha maanta oromada tan ee lasoo shaqaynaysa ee madaxtooyada kaag dhoweyd ama qayb saami kulahayd ayna haysanin. Waa oromada tan dhalinyarada kacdoonka dhalisay Kayro oo OLF ururadan. Ayaga marka waxa ay taarget ka dhiganayaan nidaam qowmiya, waa inaan oromiya helaa. Oromiya markaan helana waa inaan Itoobiya qaadanaa, Addisaba waa inaan qaadanaa, Diridhaba waa inaan qaadanaa. Taas waxaad moodaa marka jidkeedu inuu si u xidhan yahay, oo sida TPLF ba hadda uga xidhmayo inayna dib ugu noqonaynin. Oo oromada su-aasha horta la ay tahay inay noqdaan oromo dal gaara raba oo Itoobiyaanimada neceb oo ka baxay, ama inay noqdaan oromo dalka xukunta si ay xukunto, labada cad aynay isku helaynin. Taas ayaa qowmiyadaha Itoobiya kaga siisanayn iyaga marka qowmiyadda tan oromada. Marka halkaas ayaa waxa uu ka dagaalamaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xisbigoodu waxay leeyihiin tanba inagaale ayaa waxaa iyadana mar walba aasaaso Itoobiyaanimada badxan ee ay wadaan waxay keenaysaa iyadana in ay noqoto mid laga soo qaato Itoobiyadii hore ee TPLF qaabkeedii qayb iyo xukunka ahayd ee cunsuriga ahaa ee lagu soo baaba'ay dadka qaaray u haystaan inay jannadii ka soo baxeen oo geli doonaan cadaab. Laakiin ha isaga laftiisu jahannamo laga soo gudbay, tan lafteeduna ayna ilaa hadda ay tahay uun jidkii hore uni lahay. Laakiin haddaba marka halkaas aad ka soo qabsatid, waxay noqonaysaa Itoobiya maanta farqiga ay taagan tahay
in xogahan u dambeeya ee xisbiga kan hadda marka la aasaasay uu keenayo xisbigii kaadhkii uu xoqday t b lf in laga takhaluso waa run, waynu ka qaadanaynaa. Dadka warbaahintu waxay sheegayaan nidaamyadan federaalka ee khariban u dhisay in la baabi'iyo, qaab kale loo wajaho, ugu yaraan nidaam federaala lagama tegi karo, dalkii laguma xukumi karo, laakiin nidaam federaal oo itijaahiisu ka duwan yahay ee qancin kara xisbiga kan in meeshii laga dhiso itoobiyaanimadan laysku barbadxo oo qeybba qeyb laga soo qaato, xumaarada ka soo qaado, t b l f barnaamijkeedii wax ka soo qaad, afkaarta cusub ee abiya axmed kusoo dar, iyo xisbigan la samaynayo ee bahwadaagta iyo e b r d f t burburtay kamid ahaa maanta b b isku noqday xisbiga barwaaqada, barwaaqadu inay barwaaqada noocana noqotay waxu dadkan isku dardaraan sidaa lagu biyobiyeeyo xisbigii. Marka calaa kulli xaal shaqadiisii waa socotaa. Hadda waxaa loo diyaarinayaa xisbi ahaan sharciyeysan dalka inuu noqdo, ee dadku waxay khaldayaan hada iyo jeer warbaahinta hadda mucaaradka ama Jawhar Maxamed ay maamulayaan waxaa ka khaldan kama hadlayaan dalka Itoobiya inuu dalka Itoobiya yahay, inuu dastuur leeyahay, inuu qofka xitaa xisbigu haddii la dhiso xisbiga laftiisu jaranjarooyin badan u mari doono si uu dastuurka u bedelo, dalka u qabsado, xukun militari xoog ugu muquuniyo. Waxaas kaagama sheekaynayaan, waayo iyaga laftooda waxay rabaan inay xukuumadda afgembiyaan, shacabka ku kiciyaan, kursiga qabsadaan, Itoobiya kale keenaan iyaguna. Laakiin shacabku inta badan masaakiinkii wax ma fahmo, gaar ahaan shacabka Soomaalida oo iyagu marka horeba ansaaxadda siyaasadda dalka Itoobiya wax kulahayn ah ee dad saxaafad uun kala socda waxana aan fahamsanayn. Marka loo sheega waa la xmaaraynayaana, xmaarada Soomaalidu xasaasiyad horeba ka qaadeen tolahaysay xmaaro, laakiin kuma xisaabtamayaan xmaaradu say dalka Itoobiya u xukumi kartaa. Abiye xaggee ka soo dhaaftay, t b lf hadday jirto ayada lafteedu mayna siyaasadda wax kulahayn, ma layskaga tallaabsanayaa? Oromada tan siyaasadaha ay kala wadataa maxay tahay in la daraaseeyaa ka horeysa? Saan xusnay, oromadu waxa ay wadataa siyaasadaha noocaas qeyb iska cunsuriyeysan oo oromiyaan dhisaynaa, oromiyaan markaan dhisanay, Itoobiyaan dhisaynaa, tabar yaroo oromiya leedahay. Taas baad moodaa inaan dee siyaasadiibu ogolayn kooxdaasi oo dalka kan dad dusha ka ilaashanayaa jiraan, dad usoo dagaalamay jiraan oo oromo iyo maaragtay axmaara iyo wax walba leh iyo kooxaha kale meelahaas. Dadkaasi marka waxay rabaan adisoobo markay tagaan ama siyaasiga shalay soo mucaaradoobay waa inuu markuu adisoobo haddii awooddeeda uu qabsado Itoobiyaanimada uu ku dhaqmo. Ma dhacayso siyaasi intuu qabsado adisoobo yidhaahda anigu waxa weeye ma rabo Itoobiyaanimadii, waayo marka horuunaba halkaasoo gaaraynibe, marka hore ayaanu halkaaba imaninba, waayo arka hore wuxuu ku imanayaa inuu yidhi ama doorashaan ku imanayaa ama uu xoog Itoobiyaana samaysto adisooba ku xoreeyo. Marka Abiye Axmed isagoo maanta xukunka gacanta ku ayuu fahamsan yahay inay taasi dhacay, laakiin waxa isaga iyo xisbigiisa kala qurux badan taas intii ay keeni lahaayeen inay boorsada u tuuraan t b lf ee xumaarada hoosta yargeliyaan kula shaqeeyaan sidii t b lf iyagaba markii hore wadeegsan jirtay, kadibna iyagu marka dambe imberatoriyadda dalka ay noqdaan. Oo oromada falsafadda Abiye Axmed uu samaynayaa waxay tahay inuu yidhaahdo dalka Itoobiya inay noqoto gebigeedaba ka dhigo sida Soomaalidu ay ahayd 4.5 oromo 0.5 ba. Waa falsafadda Abiye Axmed inuu dalka isagu hadduu dooro ku oromeeyo uu rabo aakhirka. Laakiin xumaaradana hamigii kama marin saynu soo sheegnay, inkastoo jidka dhexe soo taagan tahay ayagu waxay raadinayaan fursad uun inay helaan ama dalka xooga ku afgembiyaan ama dad kale oo marka oromadu iskhilaafto tigreegu dhinac u boodo hadday doonaan calooshoodu shaqaysayaa dalka u soo adeegsadaan. Hamigooda xumaaraduna waa saas iyaguna dalka inay mar uun kursigiisa kusoo laabtaan. Guud ahaan loolanka culus baa dalka ka jira. Xisbigii hadda sidaad la socotaan waa la dhammaystiray, sideedii maamul deegaan iyo xisbiyadii bahwadaagtii iyo e b r d f t burburtay intuba waxay noqdeen maanta xisbigaasi awoodda badan ee isballaaran isballaariyey doorashada isu taagaya, rabba doorashada laftooda iyagoo ku qaataan, barnaamijyadooda ku hirgeliyaan, xisaabta kalena yidhi haati burhaana kasoo fariista dad xisbiya kale keenaysaan keena. Xisbiga hadda waxa uu isu diyaarinayaa, wararka u dambeeyay sheegayaan inuu isdiiwaan geliyo, barnaamijyadiisi soo dhammeeyo, guddiga doorashada ugu soo dhuftaan, isa soo taago. Xisbiyada kale waxay geliyeen liiskooda,
qaar baa shahaadooyinkii qaatay oo hadda ku faraxsan, qaar baan weli qaadan. laakiin caqabada ka hormaraysa waxa weeye xisbi ballaaran oo dalka hogaaminaya oo xisbiga jamhuuriga oo kale ah ee dalka Maraykanka ka dhisan, ee xisbiyo yar say ula tartami karaan, lama yaqaan, xisbiyo yari lama tartami karaan. taxaaluf ma loo ogol yahay? dastuurka dalka Itoobiya maba ogolaba xisbi taxaaluf oo doorasho soo gelaya, waayo markii horeba EPRDF ta yacni iyada siday ku soo gashay baa waxay ahayd inay xisbigii dalka xukumaya tahay oo xisbiya dalka kama jirin. waxaa ka jiray un maaragtay wax iska yar EPRDF iyo inay dhisatay iyo distoor iska qalqallooca. laakiin hadda waxa weeye haddii xisbiisu soo sharraxi, waa inuu xisbi noqdaa isdiiwaan geliya, shahaado qaataa, doorashada isu soo taagaa isagoo xisbi ah. marka waxay ku qasbanaanayaan ururadii taxaalufka ahaa inay ma iyagu iskood isu soo sharaxaan codka intay doonaanba, hadday doonaan halkooda degaana ka helaan oo kuraasyada deegaankooda ha badsadaan. xisbigii intaa ku qancaya waa loo ogol yahay, xisbiyadii intay isu yimaadaan hal xisbi dhisanayana dalka waa loo ogol yahay. marka taasaaba distoorkiina markii hore jidka uu ka sii xidhay kooxaha mucaaradka, waxaad marka moodaa in mucaaradka laftooda barnaamij jiq ku ah ina ka bixi karina uu meeshii ka jiro. abiy axmed iyo siyaasadiisuna ay leedahay dimuqraadiyadii kama teganini, annaga unbaa isku biirnay oo markii horeba koox, markii horeba aan kala fogeyn oo bahwadaag iyo xisbi isku ahaa, unbaa xisbi doorashadan isu diyaarinaynaa. marka waxaad moodaa siyaasad iyo geem la ciyaarayo laftiisu aan xoog xoog ahayn, loolankiisu xardan badan uu ku fadhiyo. runtii sawirka guud ee dalka Itoobiya waa intaas. xisbiyada maanta diiwaangelintooda laysu diyaarinayaa, weliba xisbiga kan hadda cusub wuxuu isu diyaarinayaa haddii ay suurtagal tahay xisbiyo barnaamijyadooda soo bedelaya oo isoo soo codsan in xisbiga ku biiraan in loo furo, xisbigu ka doodo, kabacdina la yidhaah xisbi baa kusoo biiray xisbiyada mucaaradka ah. sida maanta waa wararka qaar ee sheegay xisbiyada qaarkood oo disooba inay isku dayayaan inay la taxaalufaan xisbiga kan hadda la dhisay ee BBB. deegaanka Soomaalida haddaynu soo noqonno, arrinta tan maadaama ayna awood badan ku lahayn loolankan siyaasadeed ee dalka Itoobiya, ayna ahaayeen kuwo kooban oo awooddoodu ay ku kooban tahay mid ah ayaga in wax loo yeeriyo, saameyn badan kumayna lahayn xisbigan doodiisa iyo qaadashadiisa. waayo markii horeba waxay ka ahaayeen bahwadaag bannaanka ka taagan, bahwadaag bannaanka ka taagan, wax badan lama weydiinin. wixii waraaqahaa unbaa laga qortay. sidii markii hore bahwadaagta ay ahaan lagu sameeyey, unbaa haddana xisbiga ee loogu soo dareeriyey ayaga waa sidaas, mana qarinayaan. waxayna ku leeyihiin annaga ka xisbi ahaan SPD markii horeba xisbinimadeedu waxay ku dhisnayd bahwadaagta ee bannaanka joogta, haddana maasha allah la yidhi aqalka soo gala oo xisbigiiba na lagu daray. marka haddaabanu ka qurux badannahay, shacabka waxayba u sheegeen iyagu Itoobiyaanimada markii horeba inay duuduubka ku liqeen. waxaa lagu halgamayaa marka waa Itoobiyaanimadii. Itoobiya waxaa loogu halgamayaa Jowhar Maxamed hadduu maanta Itoobiya qabsado, Itoobiyaanimadaas cad unbuu jeebka kala soo baxaya, weliba sii oromaysano mowqifkeedu fogaaday. oo laga yaabo Jowhar Maxamed haddii Abiy Axmed uu leeyahay Oromo 0.5 weeye dalka Itoobiya, Jowhar Maxamed waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo Oromo 0.1 inuu ka dhigaba qowmiyadaha kaleo dhan ba 1 inuu soo reebo isaga iyo ninka lama magarasa la yidhaaha Soomaalidu sacabtubaysa iyo waa ka sii xagjirsanaanayaan Itoobiyaanimada ayagu keenaan. haddii lama magarasa uu hadda qabsado dalka waa ka sii adkaan lahaa. dad badan baa og Abiy Axmed baa xoogaa gacanta u hayo lahaa, waxbaynu isku kala diraynaa, waxbaan madaxa isku dhufanaynaa, xoogaa Itoobiyaanimadan isku barbarxaynaa. waa ka qunyar socodsana, waana taxadda uu siyaasadda ugu guulaystay, kagana guulaystay Jowhar iyo ninkan kale muxuu ahaa lama magarasa xagjirkii. marka waxaad moodaa oromada qoradan hadda xisbiga ugu jirtay, xisbigan ba dhistay inay ka yar siyaasad ballaaran yihiin baad moodaa kooxahan ee ku xidhan gobolka Oromo iyo xoogaa mowqifyadoodu iska fogaadeen. waxaad u arkaysaa qodobada u muhiimsan hadda ee soo baxaya waxay sheegayaan maxaa afkaaru ah lama magarasa iyo ninka la yidhaaha Jowhar Maxamed iyo kooxahan Kayro waxay ku leeyihiin aasaasiyaadka ee Itoobiyaba ku wada joogi karto oo Soomaalidu iska dhagatirayaanay leeyihiin halkanaaba barakadu nooga soo baxday. waxay ku leeyihiin kow, caasimada Itoobiya Addis Ababa waa Oromo, ayaa iskale waa muqadas sida keliya maaragtay aanu Itoobiyada cusub ku dhisi karna haddaan Itoobiya nahay. waa shuruudaha ay ku xidhayaan Jowhar Maxamed iyo lama garasa waa in caasimada Oromo yeelato, kow deri dhaba waa in Oromo yeelato. soomaalidu ma garanayaan inay yihiin ba face 1 hadday noqoto weerarka koowaad ee oromadu inay tahay oromadan mucaaradka qodobkooda koowaad ee Itoobiyaanimada ku qaadanayaan ay ku laqayaan waxa weeye lama magarasa iyo Jowhar Maxamed in Addis Ababa ay noqoto caasimad oromiya leedahay.
dalkuna dee oromiya noqdaa markaa ku xigta. Laakiin marka labaadba waxaa soo boodaysa diri dhabar waa inay noqotaa, diri dhabar waa inay noqotaa, jigjiga waa inay noqotaa, saas xoogaa waxbad moodaaba abiy axmed ha noqoto ama TPLF meesha ka tagtay ha noqoto ama xmaarada imanaysaaba ha noqotee inaba iyagu wataanba barnaamijka dalku waa Itoobiya lama kala sheegan karo, waa isdhex degdegaynaa, waa isla haha marka. Laakiin kuwa waxaa jira ayagu kula maba jirtidba soomaalida marka miisaanka siyaasadeed haddana wixii laga qortay dee waaba u diyaarsanaa inay laga qorto. Kuwa bannaanka ka joogay ee siyaasadda ayaga laftooda soo jilay ama mucaarad u ahaa ama siyaasad ugu jiray ama ururo maaragtay wadaniya aha oo qaarkoodba ay soo halgameen ama ahaaba dad caadiyahoo siyaasiyiina wax soo bartay, deegaanka soo xukumay, siyaasadda kasoo qayb qaatay, ama culimaaudiin ama aqoonyahan ool bulshada ee soomaalida ee kaba baxsan xitaa maamulka iyo qoladan xisbigay cambaaraynayaan, male itijaah siyaasadeed oo habaysan oo barnaamijho barnaamijyadaa soo sheeganaya qowmiyadaha Itoobiya soo dhigteen haba yaraatee waxba kuma laha. waxa weeye waa dhegeystayaasha saxaafadda TV-yada ee TV-ga oo MN maaragtay oo Jowhar baa lagu yaacayaa, kheyraa la dhegeysanaya, TV-ga axmaarada la leeyahay axmaar baa sheegay inuu dalka Itoobiya toddobaadka dambe wada axmaarayn doono, abiyaaba ay dhaleen oo habaryar iyo ayay u yihiin oo isagaaba axmaarayn doona, tigreebaa dhinac u booday oo soo shiraya oo marka dambe dhimbiilaa ka dhici doona. Soomaalidayada hadaafteedu halkaas ayay ku dhisan tahay. laakiin waan soo xusnay ee sawirka guud ee dalka Itoobiya. insha allah kolba suu isu bedelana waxaad kala socon doontaan ee warbaahinta tan, warbaahinta wararka nabadda iyo xorriyadda oo had iyo jeer u taagan inay wararka lasoo shiilay usoo gudbiso dhegeystayaasheeda oo aan ku salaysnayn warar dhinac u raran sida warar mucaaradka dhinacooda kasoo raran oo TV-yada iyo warbaahinta mucaaradka iyo kheyriga dalka Itoobiya oo dadka ku lxawsanaya xmaaro weeye ka kacasay xukunka ula wareegaan iyaguna Itoobiyaan kale u noqdaan, amaba wararba aan maaragtay barwaaqada Itoobiya lafteeda marka aan toos idinku sharaxayna aan u janjeerin, waayo Abiy Axmed waxa uu samaynayaa un waxa weeye siyaasad Itoobiyaannimo oo ka bedelan untii hore, laakiin waxba sistamka dalka ay iskuma bedelayaan. saasina warbaahinta waa usoo bandhigaysaa. laakiin uma sacabtumayso dad doonaya kursiga Itoobiyan haddana ku qabsadaan xmaaraad dalka gasho xmaaranimo kaloo Itoobiyaanimo kasii qaab xun ayaguna ay keenaan. waxaasoo dhan ayaa warbaahinta had iyo jeer ku dadaalaysa inay meel dhexays ka taagto, xoogaheeda idin soo gudbiso insha allahu tacaala. mar walba wixii kusoo kordha halka u horreysa ad ka heli doontaan waa warbaahinta wararka nabadda iyo xorriyadda, fadlan ku xirnow kuna soo biir channelka YouTube-ka warbaahinta xorriyadda. tan iyo kulanti dambe akhyaarteenna waxaan idinka codsanaynaa barnaamijka akhyaarta aan u helin nasiibka iyo fursadda inaad sii sheer garaysaan ood gaarsiisaan aad iyo aad fadlan. waxaan idinku macasalaameynaynaa salaanta islaamka. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. kulanti wacan oo wanaagsan iyo sidaa iyo macasalaama. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. fadlan sii sheer garay.